muddooyinkii ugu dambeeyay oo laga dayrinayay xaaladda dhakhtarka weyn ee magaalada Burco ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf oo kormeer ku yimi isbitaalka ayaa iska indhatiray cabashada dad danyara oo u badan dadkii abaaruhu soo caydhayeen, iyagoo sheegay dadweynahaasi cabanayay in laga iibiyo daawooyin iyo weliba wax kasto ay uga baahdaan. Cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo ay sheegeen inuu la qiimo yahay cisbitaalada gaarka loo leeyahay, dadka danyarta oo warbaahinta la hadlay ayaa sida tani sheegay: waxba ma haysano, waanu baktiyaynaa. Dadkayagii waxaan ku yidhi waa wada sakaraad, waa wada shuban, waa wada tiimbay. Waxalla waxaanu haysanaa ma jirto. 20,000 waana laga furanayaa, 50,000 waana laga furanayaa, lacagti waa taa. Waxalla waxaanu haynaa ma jirto. Shiliishka waana laga iibiya. Maxaan ku dhahay tiimbay calaala dadkii wada haysta, sambaar baa wada haya. Sidaana loo ogaadaa waxaan ahay dadkii xooluhu abaaruhu ka baxeen, dadkii way xanuunsadeen. Dhiiggii la yidhi hal shuba lacag baa la yidhi keena, 300 laana baa la yidhi keena. Waxaan madaxda u sheegaynaa daarinka wax laga qabto. Dawooyinkana dee lacag aanan haynba ayaa iyagana la yidhi keena. Tariirigii waxaa la yidhi lacag keena dawaka. Waxaan ku sheegnaa madaxdaan u sheegaynaa wasiirka waxaan baa ku dirayaa hawsha dhakhtarka baadh de hawlaha inkaas wax ka qabo. Markii weynaa ee Burcaanu joognaa waxaanu ka cadaynaynaa anagu iminka waxaan ka yimi suuqa, nin baa igu yidhi qof baa iga xanuunsanaya, dhakhtarku yaala kaalay dhiiggu shub, dhiiggii markaanu isnidhi shuba. Calqalada koowaada naga hortimi waxayd qofkii oo aan midhahayno dadkii dee abaaruu dee barakiciyeena aan waxna haysayn layidhi 300 leen halkaa dhiga. Dee iminka halka saacaddaanu taaganaana 300 jeeb kuma sidini. Dee inaan dhiiggayga iskala noqdo dee qofkii dee halka caafimaadkiisii qofkii dee sadaqada u baxsanay. Marka calqaladaas ka timi weelkaa ku joojiyaa dee calqalad noqotay. Xagga adeegyada kale dee qofkii meeshu u dhaqaaqaba waxa la leeyahay keen lacag. Keen waxaan ordo jiwan halkaa ka soo gooso. Dee dowladda Soomaaliland iyo Muusebiixiiba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka dee in howlahaasi gobolka Togdheer ay ka socdaan. Dee wax laga qabtay u baahan. Beeshinka waraysta beeshinka. Xabada siliijka waa laga iibiyaa dadka. Garoofiska waa laga iibiyaa. Xabada faleemada waa laga iibiyaa. Bukaan jiifka bajet bay ku leeyihiin reer Burco magaalada ku leeyihiin. Hala siiya dadka waxoodi. Dadkan maxaanada ay haystana laga. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso cabashada dadka danyarta. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.